ميسيت انا قال هاي من ميسيت انا قال هاي من ميسيت دغموين كمانديره يا شيخ اي كتيرسن غوبلكا ساحل ايا ايغنا يسو صوبخ بلانان اي كسميين ددكا ديغامداسي كو دقني وحنا هلكاسي كو تاغيريين خطبتي مدخوينها سوماليلان او جيديه لبدا غولي بارلمان iyo sidoo kale goonisitaaga qaranimada Soomaaliland iyo sidoo kale dadweynaha deegaamadaasi ku dhaqan iyo masuuliyiintooduba ay sheegeen in aanu marnaba madaxweyne farmaajo Soomaaliland iman karin waxana goobo fagaara kala hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaamada Sheekh iyo Madheera masuuliyiinta degmooyinkaasi maanta Soomaaliland waa qaran tagay waa qaran talaabsaday waa qaran horumaray waa qaran nabadgelyale waa qaran maasha Allah waa qaran lagu nasto nabadgelyadiisa iyo nimcadiisa ba Ilaahay taageeradii Ilaahay subhanahu wa ta'ala kor yeelay markaan halkan dhiiran qaatay dhaxdaydana aanad kaystay markaan halkan dhiiran qaatay dhaxdaydana aanad kaystay dulkaygana aan xoreystay dhamaystira waa alle kumaystii nagu dhex jiray raxmaanku markuu na dhaafshay kaashka ka sii darayale xamdi ma hadra ba iska layale allah ayaa una garasiyale ba kala samirnay oo kala sad qaadan baynu moodaynay laakiin waxa loo soo farageliyo amba jawaab loo soo bixiya waa waxa aran weeyaan waxaanu leenahay aan ma dhici doonto inaanu Soomaaliland Soomaaliya wax ku darsan doono eegto kubar ilmeeleeda waan iska kaacelno nin waliba toban buu dhalay kuu ku dhintay mooyaane iyo labaatan buu dhalay uu nool yahay ragii ku dhintay halkan joogi jiray waxay maanta daaran tahay barnaamijeena salmigi inaanu ku taageerno go'aankii uu ka qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu ku garab taaganahay go'aanka uu dhiibay uu yahay go'aanka shacabiga Soomaaliland go'aan isaga ka soo go'ay maaha waa go'aanka uu ku hoggaaminayo bulshadiisa walaalayaal waxaan leenahay nin aqal lixdii lagu doortay oo aqal hoosta looga soo xidhay iyo nin bulshadiisu kuyuu u galeenahay xudayeen maba wada hadli karaanba waxay ku dhisantay dhiiggii hooyooyinka halkaa jooga inamadii ay dhaleen iyo saraakiisheennii dhiiggoodii baa Soomaaliland ka dhalatay waa taasaynu farmaajo siisanaa farmaajo waxa uu adeeraa akweyna uu adeeraa akweyni koofur buu dhintay inaga inoo dhuban maayo miyuu inoo dhubaaya miyuu inoo dhubaaya waa adeegii calaamad tigay munaasabadeena maanta shucuubta ku muujiseen iyo sida wanaagsan ee ugu soo wada diyaar garowdeen aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin maxamed cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada berbera